madaxweynaha dawladda federaalk ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa raali gelin ka bixiyay xasuuqii dawladda kacaanka si aad baro geysatay dadkii reer Soomaaliland hadba arintan ayaa hadal hayl badan ka dhex abuurtay bulshada reer Soomaaliland telefishinka Star TV mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliland waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sida tan waxaan leeyahay farmaajo rag buu ka soo dhexbaxay waxaan u cadeeyay in dhibaatadii ku dhacday dadkii gobolladii Waqooyi Galbeed loo oran jiray haatanna Soomaaliland loo yaqaano in ay ahayd xaq darro wixii ku dhacay in laga garaabaana ay mudan tahay horta in madaxweyne wadada furay isaga u horeeyay waxaan ka rajaynaynaa kuwa kale inay garowshiyo sameeyaan hase noqoto reer Soomaaliland marka aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya iyo kii Soomaaliland baa wada hadlay kamarada lagu soo dhaweeyay markiibana waxa lagu soo tuuray baraha bulshada madaxdi kale afrikaanka ahayda madaxweynayaashu ay la kulmeen labadan madaxweyne lama soo qaadan waxana weeyaan sababtu waa laba nin oo Soomaaliya diin iyo dad ahaan iyo diirnay suxiga waxoodana kala guran kara nacan ha culoobaan unba loo kala ilaalinayaa san loogu bumbuurinayaa Soomaaliland aqoonsigeeda iyo arinteeda meel marisa waxa la yiri waxay afkarta aan in yar idinkoo raalliga ah Soomaaliland kolkii ay u dhaqdhaqaaqaysay xurriyadeeda Yurub oo dhan baa dabada ka taagnayda waxa la lahaa soo goosa soo goosa maalintii ay waxeedii gacanta ku dhigtayna waxa la yiri aqoonsigaagu midowga afarku ugu jiraayeen afka u raadso halka markay marayso midowga afrika aanu meesha la isugu tagay baaban ka cadaysanay in Hargeysa iyo Muqdisho lagu kulmaan ka jecla sababtuna waxa weeye midowga afrika Soomaaliland isaga hakraday waxa weeyaan jabhadii Bolosaario ee ka dagaalami jirtay Marooko ee dhulkoodii way goosteen waanay aqoonsadeen xitaa Marooko shirkii midowga afrika ka duuday oo tidi Bolosaario la aqoonsaday aday ku jirtaa baa la yiri saas ay Bolosaario maanta dawlad ku tahay Albania maxaan ku raadayay East Timor Eritrea South Sudan intaba xog ba xuduud lagaga jiray oo lagaga sameeyay khasaba Soomaaliland iyo Soomaaliyana xuduud macruuf ah la yaqaanay ayaa jiray hadaba hadal waxa ku soo gabagabeynina Soomaaliland xilligi dabaysha agoon uu goosadku ay socotay mayada hakratay oo ka aamustay oo dadaalka keenay weeyday ilaa waxa weeyaan imika Catalonia waxay noognay maamulka ay sameysatay waa la kala tuuray kurdiyiinta Ciiraaq aftida ay qaadeen waa la kala tuuray waxaad moodaa dabayshii goon uu soo goosadku inay soo dhamaatay cidda kaliya maanta loogu hagaagayaana ay tahay dawladda Soomaaliya in lala xaalo oo la wada xaalo Soomaaliland markaynu xaqiiqda isugu nimaadno Soomaaliya la shaqayn bay uga baahantay aqoonsi ugama baahna dooranaysaa adigu madaxweynaha u tahay caalamka aqoonsan yahay marka waxa weeye madaxweynaha aanu dooranay ee aanu dhibinay mandate ka siinay waxaan u siinay dowlad madax bannaan oo caalamka ka mid noqoto inay noqoto dadaalkeeda uu galo marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku oranayaa madaxweyne wixii xumaanana waa way dhammaatay cid cid galaysaana ma jirto cid cid caayaysaana ma jirto maxkamadna looma baahna maanta haddii arrinka aad raaligelinta ka bixisa waxay keensanaysaa in nin walba uu yidhaa halkii beri xanuuntay iyo dhibaatadii lay geystay aniga maxkamadaydii diyaar marka kala dhammaan mayne waxa arrinta ugu wanaagsanta Soomaaliland maanta waxay taagan tahay halkii ugu dambeysay haddii wanaag tahay haddii stability tahay meel fiican bay taagan tahay ficilku waxa weeye in muxuu ahaayey raaligelinta markaad bixiso aad qirto in muxuu ahaayey dadka Soomaaliland ay yihiin dad dhibaatadii loo geystay mar haddii muxuu ahaayey aadan maqdhow ka bixinahayn oo inay horta marka hore waxa weeye inay maqdhow ka bixiyo oo dadkii halkaa lagu dhintay ee ku le'day ee diyaaradu ku garaaceen junisaydka iyo maasakarka muxuu ahaayey xasuuqa lagu sameeyey dadkaas waxay ahayd inuu maqdhow u yiraahdo dowladdii siyaad barre annagunbaa maxay haytay halkeedii fuluulo metelaynay waa inaan maqdhow laga bixiyaa meeshu dooraha ka keeno ama inuu yidhaahdo Soomaaliland in ay hadda laga bilaabo uu qiro in ay tahay inta entitygeeda uu qiro jiritaankeeda oo uu yidhaaho Soomaaliland waxa weeyaan in ay madax bannaanaato ayaan raalikarnay oo itiraafo uu yidhaaho lixda kiilaydinka noo keenay imikana haddaa sidaa garateen waxa weeye waad soo mahadsantihiin marka waxaan ku soo gabagabaynayaa anta sidaa farmaajo u dhawaaqay waa sidii ugu dambeysay hadday waxba ka soo dheecaami waayaan ama adduunyada kale aanu gudubno ama ilaahay si kasta hayna yidhaahdaa aan aamusto nimanka waan la hadlay iyo waanu tegay iyo dee arrintooda aan iska joojin sidaan haraba u sheegay ummaduhu way isgalaan waanay kala baxaan bini aadnimadii aayadaha deecaynka odhanaya in la isku dhega maaha
هذه ما أنت أمدينا سيتشر هذا اللي سوي بعد الصومالية أنت مغني أنت كله إن قصيدة ندين شغل الدعوان يدرس إنه خلا بحنه هذا إنه سوى ناس إنه خلا بحنه ولا شو اللي هرنايا هذا ناس سوى ناس هذي يعني إنه خلا بحنه وحلا ورنا يا مركل الدورة ده هلا خلا بحنه هذا إنه شدي حبك تي شير كيسكو دقنه ده إنه قبرا إسكو صار نقان ما إنه بدهم بقول السوق يعني إذا إيمان ما يو وحن كجب حيا هذا الكي جامودني مدح ويني أرني ما هاي مكانه بحنانين إنه oo rajawayn inooga muuqato farmaajana kuma hadsan yahay haday waxba ka soo dhaacaami waayaan nimaka ayaan wada hadal dambeena la gelin ama aan halkeena ku aamusno ama adduweynaha kale haduu ina ogol yoon de wax kale naga qarsoonin meesha ku jirin ama adduweynaha kale aan la xiriirno